toban ku daalay dowladnimada qoladeed reer kaydun hoosiyo deyr iyo ood wadaagan digiliya ma mirifla daarood mahawiya madun jira gabooya madir iyo isaaqba midda kale dad waate ma rag baa ma dumarba dalakh iyo ma ubadba macuryaanka daalaa daacib macuryaanka daalaa kala duurkiyo ma ugaadha daaqdaa ma damaanta farasba ma digiirta yaacdaa sumadeen ma darinba degmadeed ku nooshahay xamar dacaladeeda baladweyn dusheeda ma ka daafaheeda dow iyo luuqba daantaa hargeysa durduryada kismaaya boosaa sadeeqa sheekh dooxaheeda doole buuraheeda dirdhawa hawaasba dayaxiyo samada xidigaha dushooda ma orkay la daristahay mise dibiqalloocyada dabkayay iska qaataan horta waan ku daalee dunidaa kaleetana dowladnimadu waa maxay see maraykan loo degay dadyowga madowgii caddaankii isku darankee daafaha ka kala yimid see dariiq u qaadeen isu duumni loo helay ma wax naga dahsoonba miyaan dowladnimo calaf laygu darin ani dunidu waa baraartay ayaa u diidayteeni maxaynaga duwan yihiin horta waan ku daalee dowladnimada qaabkiyo dariiqaan ku soorniyo dowga aan ku raadino horta waan ku daalee dowladnimada qoladeed reer kaydun hoosiyo deyr iyo ood wadaagan digiliya ma mirifla daarood mahawiya madun jira gabooya madir iyo isaaqba midda kale dad waate ma rag baa ma dumarba dalakh iyo ma ubadba macuryaanka daalaa daacib macuryaanka daalaa kala duurkiyo ma ugaadha daaqdaa ma damaanta farasba ma digiirta yaacdaa sumadeen ma darinba degmadeed ku nooshahay xamar dacaladeeda baladweyn dusheeda ma ka daafaheeda dow iyo luuqba daantaa hargeysa durduryada kismaaya boosaa sadeeqa sheekh dooxaheeda doole buuraheeda dirdhawa hawaasba dayaxiyo samada xidigaha dushooda ma orkay la daristahay mise dibiqalloocyada dabkayay iska qaataan horta waan ku daalee dunidaa kaleetana dowladnimadu waa maxay see maraykan loo degay dadyowga madowgii caddaankii isku darankee daafaha ka kala yimid see dariiq u qaadeen isu duumni loo helay ma wax naga dahsoonba miyaan dowladnimo calaf laygu darin ani dunidu waa baraartay ayaa u diidayteeni maxaynaga duwan yihiin horta waan ku daalee dowladnimada qaabkiyo dariiqaan ku soorniyo dowga aan ku raadino.